walaalayaal waxaan caawa isugu nimi inaan wax iska nidhaahno dhacdadii foosho xumayd dhacdadii murugada lahayd dhacdadii ku talagalka ahayd dhacdadii xasuuqa ahayd dhacdadii nagu reebi doonta mma taqaanaa murugada inaan caaway aan wax iska nidhaahno ayaan isugu nimi inna lilaah wa innaa ilaahi raajicuun waxaan markai hore ka taxsiinayaha dhacdadii ka dhacday mudug kuwa kale toodoo reer galmudugna waxaan leeyahay wixii idinku dhacay shacabka reer puntland kuma dhigin niman siyaasad sheeganaya oo cilqaba oo raba inay ninka la yidhaahdo ku aadsadaan muxuu ahaay gacan shisheeye ayaa dhibkaas idin geystay marka sidaas ku sabara taas waa middaas waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka la yidhaahdo maamul goboleedka puntland maamul goboleedka buntland waxaan leeyahay haddaad adinku colaad abuurteen ood ku guul daraysateen inaad gaalo u adeegsataan dad walaalihiinna ceebay idinku tahay arrintaas adduunkana ceebay idinkaga tahay ummadda soomaaliyeedna cambaaray idinkaawaa arrin maaragtay aad soomaalidu inay uga kacdo aan rabno haddaanu nahay soomaali horta hore waa arin naloo tashtay oo loogu tala galay soomaali in wiilasheedii qaarna afduub laga dhigo oo la yidhaahdo waa afduub kuwii kale oo ayagoo ay taba bareen oo ciidamada ahaayoo gobolka galmudug n ciidamada u ahaayoo baabuurtoodii watayna

oo ingiriiska hawada uu ka duqeeyey waxay dhaheen maxamed cabdillah xasan iyo iyo faamilkiisii iyo nimankii madaxda ahaay oo sii cararaya ayaanu aragnay waxay dhahan aannu qabanno markaasay nimankii soomaaliyda waxay yidhaahdeen waryaada war nimankii way jameena gaalka yaana u dhiibin bal u fiirso nin soomaaliyado nin kale gaal u dhiibaya sidaasa looga xishoo jiray looma dhiibi jirin cadoga layskuma jaajuusi jirin maanta wixii runkiika ugu dambeeyey waxay ka dhacday gaalkacyo oo waxay gaadheen in ay yidhaahdaan hebelow waa cadogee soo dil oo kan soo dil waa wax dhibaato badan oo laga yaabo inay dhacarsadaan facad dambe oo soomaaliya generation kantn ina dhacarsadaan ayaan ka baqayaa oo midaasu ay reebto boog aan harin inay reebtaan ka baqayaa anigu ooo qarnamadii soomaaliya oo awel horeetabaa gaalkacyo ay u ahayd ay ku ahayd dhibaatada ay ku ahayd inay ka sii darto waxaan tacsi tiiraanyala u dirahayaa ummaddii soomaaliyeed oo reer galmudug ciidamadii galmudug ee aabiga lagu maagay oo nimanka macnaha la diriiri jiray oo cadowgooda ahaa ay fameeshiika kaldan ka bixiyeen

waana ka xunnahay waana ka xunnahay waana ka xunnahay waxa weeyaan waa inay raggayagii bixiyaan magdhowgoodii mar dambena aysan noogu noqon maraykan waxay samaynahayaan waa iska kaaya barteen annagu ruufiyaannimo ma naqaanno waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha fadhiya iyo dadkana dhegaysanahayaba informethin kalad ah kuma uusan socon maraykanku buntland iyo ayaguba arrin ay ku midaysnaayeen oo ahayd diddinkada iyo ciidanka in laga curyaamiyo galmudug ayuu weerarkaani ahaa mana qaldamo qaladna ma dhici karo wakhti la qaldamona lama joogo maraykanku dalka asaga gacanta ku haya geed walba iyo guri walba caaway waxa ku jira waa og yahaynh dadkaas dhinteen xaasaska ay ka dhinteen wiilashaaseetojanatu fardowsa allaha ka waraabiyo galmudug waa dilin ada hadiinala kiciyo waxayla tahay dhibaato ninkii horseeda asaga ayaa jawaabteeduu sugahaya nabad kuma seexanaysiin baan leeyahay anoo gabar caaway waxaan leeyahay anoo gabar soomaali hooyo soomaaliyeed ah oo maantay raas casayr iyo raas kambooni

إن لله وإنا إليه راجعون وعن الكاو التعسين يا رجي دتكي دبكي ماشى كدعي دولت جولات كقل مذك وحن عم بارين هنا فلك فاش حما إذا ماذا مريكن كه أيوجا يستن إذا ماذا دولة دقل مذك استيت إذا ماذا إذا ماذا قل مذك استيت وإذا ما دتك هذا

laakiin hadda mar labaadaa falkeena inoogu celis wxiaan ka tanasulnay oon iloownay boogtii aan iska dhaynay anaa ka mid a dadka hooyadood ay ku dhimatay aayo aded octoobar sadeee hooyaku dhimata sideed sana jira maalintaasmarka bootii inaa dhayna rabn oo iska iloo mar diblaaasoa walaalayaal runtii waa qeyraysannahay waa ticsiyeysannahay waa tiraanyaysannahay markaa runtii ma garan karno meel aan ka bilowno ugaasiinta garaadyada suldaanada mataqaanaa caqilada saraakiisha sare aqoonyahanada haweenka dhammaan beel weynta gelmudug ama jaalida reer gelmudug caaw halkaan fadhida iyo soomaali weyn inta ku dhan waxaan rabaa marka hore inaan tacsiidin aan idinla qaybsado oon idin dhaho iaa h i raajicuun sabri imaan intadhimata alla unaxriisto

أن ما أنتوا نوح الله ضد بسوء أذيك سد ويحي سوء أذيك سد بق أرتاني كي قال الله <سؤال> الله يا قل مذك دولة إذا حلبان نذا كل جود بما أنتوا هيك هذل لكن ما دحونا وليكم وصل هذلين أسيب كتاعنا نيسا مرك وحى واي سجود دوبن تين وقصوا بنا بحذين وحياة بهذا كم قنوا إنا سوء عشتان إلى بركة حنون كمرب مركو كدرينها وإذا سوق جاريا si ugu weyneed hadda idin haysa waxba yaa maraykan lagumamarsiyoonin maraykan waa taqaaniisaa isaga celisiin laakiin kan idinku dhex nool ee idinla dhashay ee idinla degan ee galmudug idinla sheeganaya mar walbo tala isaga qabta haddii kale xanuunka waa soo noqonaya waasoo dhibaatada waa soo badanaysaa maalin walba sidaana isugu imaanaynaa qurba joogta reer galmudug dadka galmudug ga degan ee ku aftirsada waxaan <chat> leeyahay walaalayaal haddaad rabtaan inaad dhisataan galmudug waa in aad horta iska qabataan cayayaanka aad iska buufisaan waa in dadkii ka dambeeyay ama galmudug ha ha ku jiraano ama agagaarkeeda ha ku jiraan ama daris ha ahaado dariska uguu kula loolamaayaa loolankaaga waa inaad dhinac kaga jirtaa haddaa laguu bilaabey eelboorkaaga soo cesho haddaa laguu bilaabey baawurtaada soo cesho hadaa lagu bilaabe fartaada hakutaagnaataaku samrin hadalkeyga ksii deeraanynin wara markalee hooyooyinkii walaalihii uqaasii dadkii ay ka dhinteen waaal samrimaan al dink siiy booska ka baxeenna dadka qaymo badan allah noogu soo badalo maradowlada soomaaliyaa waxaa leyay waaka aamusta arintaas galmudugna in lagaasoo doortaa rabtaa xasanshiik waa in sida ugu dhaqsahabadan bayaan aad kasoo saartaa n xildhibaanada noogu jiro dowladda maxay u seexdeenay oga hadli la-yihiin maxay bayaan oga soo saari la-yihiin mise waxaa waa loolankay dhinac uga jiraan marnoba ciyaalkii yaraaye maanta bannaanbaxaaye hooyooyinkii uqaashiiyo culimmo udiinkii sooma dhaafaysaan hadaaaamhayaa dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu gabmarwooyinka mudanayaasha tacalimiinta odayaasha caaqilada suldaanka kulligii wxaa n ku salama afari toank boolka qur-aanka cadadkiisa salaan kadib anugu maraykanna eedayn maayo buntlandna eedayn maayo idinu wixii qumanaa idinkaa yiri buntland labaatan wiilbaa meesha joogtay hadday ka baqeen hadda ayagu labaatan wiiloo laba cabdibilo wadata ay gaalo w adeegsadeen

dhib aada u weyn baa na gaaray oo aada u xanuun badan oo fool xun dadka waa laga dhintaa waana dhintaan haddii lagu dilo iyo haddii cudurku dilo waa wax kala duwan intabana bini aadamka waa laga samraa inaan dhimannana annaga dhan baa u joogna tan waxay uga duwan tahay dilkana la dilaa wuxuu yahay dil qaldan weeye aad u qaldan oo fool xun ifaha uuku yimid y qaabka ku yimid iyo qaabka ku dhacay intaba way aldantaa waxay nagu beertay marka xanuun colaad aan joogin oo aan ka bogsanaynay oo aan israbnay inaan ilowno iyo kasoo kabsasho aanku jirnay ayaa nagu soo nday marka hacabka reer puntland waxaan aamisana angu dhadadan ka xun yihiin laakiin dad siyaasiyiinah oo dana gooniya leh inay ku jireen macquul wey ma eedayn karo marka ma dhihi karo anuu shacabka reer puntlanda ama arintan ku jiray ama hadii ilaahay ku roonayo ka mid aha ani ma dhihi karo haddii ay jiraan dad ku jirayna haddee cindalahi bay waxay geysteen ka helhayaan haddii aysan jirinna in lagu dambaabaa ma fiicno dhacdadan waxaa geystay intiisa badan dowlada maraykankaa geysatay dhixi mayno anagu dad soomaaliyaha waday ma wadin soomaaliya ma dhihi karo soomaaliyaa waday marke sirdoonka maraykanku maahaan wiilasha meesha maraaye oo inay arki waayeen dai rke kibiray u dilen ay og yihiin aarash u dile ku aaranaye aarasho hore ay noo qabenku dil wax kale madilynad nin soomaalia aba u sheega mayno waa maraykan inaa wa wana yealay

dad xun oo yuxuusha oo maxaad tidhahdaan kibray oo aalkolaysayoyno maraykana ayaa laayay waxaan leeyahay ilaahay samir ha naga siiyo dhammaan ummadda meeshaan isugu timid oo wakhtigooda soo bixiso xanuunku soo bixiyana waxaan leeyahay saamihiinna ilaahay cajir iyo xasanaad ha inka siiyo guddoomiyaha jaaliyadda maxamed ciise jaamac oo gurigiisu uunooyahay baarlamaanka yu k oo hamayn iyo maalin aan fadhiisanno oo kasta markiisa nooga kaxeeyana waxaan leeyahay maxamed ciise ilaahay iimaankaaga iyo awlaadaadiiyo busnesskaaga ha kuu barakeeyo dhammaan gudoomiyaha jaaliyadda ummada soomaaliyeed cabdulaahi salaamulla gudoomiyaha haweenka qaalibeerlula dhammaan waxaa laga rabaa in loo kaco dhaawac baa jira abaar baa jirto geeridii dhacday meeshay ka dhacday dad baa lagu baabacshay xoolaa la baabacshay caruur baa la baabacshay waxaawy naag baa waxay tiri aa la yidi

oon xamar joogin oon afgooyo joogin oo halkaa u cararo dhagaxyada hoostooda jooga dad biyo waraabinaaya ayuu ka daba tegey oo ku soo laayey oo ku xasuuqay shabaab hadduu raadinaayo waatay halkaa yaacayeen doomaha wateen oo bari yaachayeen oo toddobo beri meesha ku damaashaadayeen muxuu u duqayn waaye waxa weeye annaga maraykan baana dilay maraykan baana laayey walaa buntland walaa cali walaa cismaan xanuunku meel kasta hadda waxaa lagu laayay meesha laya daxdheer iyo kaxandhaale gabdhaa la kufsaday la xidriirsaday dad baa duduman lagu jabiyey waxaa soo baxay nayuu boolis iyo amxaaro cabdi eley baa soo diray waxaa layidhi al-shabaabaan soo dirin okay gelmudug marka waa dadka keliya oo soomaaliya gumaysiga u diidan oo soomaaliya laga cuni waayey oo soomaaliya loo soo geli waayey marka kolba magac baa loo saarayaa al-shabaab al-shabaab maahin mana noqon doonno mawaadiliin baan nahay dadkii qaranka keenaan nahay dadkii calanka keenaan nahay waxa weeye dadkii jahaaday baan nahay saqiir iyo kabiir saan u dhannahana haddeeraan wada jahaadaynaa oo wada baxaynaa oo tegaynaa waxa weeya safaaradda maraykanku meel kastay ku taallo adduunka meel kastay uga taallo waa inaan hor dhoobanno waa inaan sawirada meeshu dadku ku laayay oo biyaha iyo haamuhu yaalleen oo aan saldhig ahayn maxaatira ciidamo ku xaraysan yihiin oo xoolo ku qalanhayaan aan ahayn waa inaan sawiradii soo bixinno oo safaaradaha tagno oo maraykanka tagno oo aan tusin ceebtiis ahay buntland dhibaatada haysato waxaa ugu weyn dad aan mataqaanaa xilkas ahayn ayaa maamulka u hayo oo sabab u ah inay waxaan dhacaan shacabka buntland waxaan ugu baaqayaa inay dadkan wax magaratada ah oo xigmadda ka dhammaatay inay iska war wareejiyaan haddii ay rabaan soomaalinimo waxaan aaminsanaha puntland inay ku jiraan dad mashaayiqa dad wanaagsan ay ku jiraan laakiin wax walba waxaa ka mmas-uul ka ah dadka meesha ayaga matalo magacooduna waa ku dheelayaan awalna waxaan ku ogeyn soomaali diidnimo aan ku ogeyn haddana waa sii caddaysteen soomaali diidnimadooda yani ayagoo mar walba ma taqaannaa jecel cadowga soomaaliya

waa inay ka bixiyan ka jawaabanwaay ku abay inay dad masaanbadiyu dhameeyan oo ay leyadi aabaaadia aba waakabem yoo a oo kmsji badan mareen maryan waa joog mayli akaalkacyo markaan jooga ciidanka hadda maraykanku laynaayo bishii marga waxay ahaayeen ciidankii doonay argagixisadii kasoo firxatay punlan ayay ahaye wiilaa hada ciidanaa la laynayo markaa shalay raggii argagixisada soo qqabanayey maanta in maraykanku dilo arintaas oo ciidamadayadii oo sharciyadood oo baawurtoodii oo calaamadaysan leh oo tidharkoodii leh oo kaararkoodii oo lambarkoodii leh oo diiwaangashan la laayo arintaas kolleh hadda siyaasad hallaysan bay ku timidwaa maraan aabayaaheennbaa hore ls adeeryaaheennbaa hore ulaysawaba nooguma a haddana waa wiilasheenni biyaha dhaaminaya waxaad laysa marka waxaan leeyahay maraykan annaga iyo adiga waa noo kala xoorantaha xamar baad joogtaa waa kula joognaa gobolkasaad joogtid waan kula joognaa ree gelmudug haddaad u malaysay labaatanka aad meesha ku dishay iyo inta gaalkacyo ka mudaharaadaysa reer galmudug shan qofood oo soomaaliya saddex baa reer galmuduga saddex waa reer galmudug waxaanan nahay soomaali weligeenna soomaalibaan aan noqonaynaa soomaalinimadii iyo muslimnimadaana ku dhimanaynaa marna jaajuuskuuma noqonan cidanka galmudug waxaan qaansheegad ku nahay haddaan nahay caqligii iyo jaaliyaddii galmudug inaana marnaba arinkaas aanan ilaabayn aan wadi doonno haddii maraykanku uu isgarwaaqsado haladkiisa <laughs> qaato xal bay leedah hadduu yidhahdo khaladkaas anaa galay xalbay leedaha hadduu yidhahdo khaladkaas ma gelin xal bay leedaha laakiin intay taagan tahay al-shabaab bay ahaayeen marnaba ma taqaanaa ma u samari doonno mana yeeli doonno mana qaadan doonno al-shabaab iyo galmudug intay isku jiraan waa kadheragsanna reer galmudug waa magaca ka badqaba magaaas isaga ciidankii qaranka lagu magacaabay ee ah al-shabaab walaalihii ka soo qayb galay xafled meeshaan isugu yimid inay tacsidaas la dareemaan dadkooda oo ay ka maxaan ku dhaa murugada tusiyaan iyo meesha ay ka taagan yihiin dhibka dhacayna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin waxaan baaq udirayaan dhammaantood waxaan baaq u diranaa dhammaantood inay meel walba oo galmudug joogto isku duubni ay muujiyaan oo dhibaatadan dhacday ay meel uga soo wada jeestaan si ayna mar dambe usoo dhicin